السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تغالي قاه وان إذن والسلامي وان يقول أن الشبشاع يوتيوب تنال كأن يدا وان سيدنا وإسان الشبشاع أصحاب تغالي قاه ساة فيديو وتهتل كشكسو عركتين عاو وحا ربع دوالا إدنو إنا دلو استاقنو ودى مظهر مركز مأي لو ودن أو كمي ده إن شاء الله لو ودن ما سوق قادن دونا نساء إذن شيرين هدو الله إدنو قصوين إيو خور مارنت إيو رجالين يال إن شاء الله وفيديو نوعا وكلا وصوتو بدونا يغان ان شاء الله دو الله ادنو فيديو يكلي ما اهان دونا فلوق وحي اهان دونا نوع والبسكو اهان دونا ان شاء الله دو الله ادنو سيما تقانا قروح بدا باقو ستمي دونا ان شاء الله فلوق يدونا لانكوذا وي فيديو يبادان قاب كستو فيديو نوع والبقو نقن كرو ان شاء الله وإذي سو جيزين دونا دو الله ادنو عاو حارونا لو ودن كل استاقنو لو دا ودن او كلا تركيو رواندا ماركا aan wada socono insha Allah waxaan ku hormari doonaa wadanka Turkiga. Turkigu wuxuu ku jiraa wadamada ugu awooda badan muslimiinta, waa wadan u dhaxeeya Aasiya iyo Yurub, waana wadan aad iyo aad u awood badan markii loo fiiriyo awal su ahaa iyo su hadda yahay. Sidan ayay ahay Turkiga sanadkii 2000, shacabka Turkiga subax hore ayay soo kalihi jireen iyagoo safar dhaadheer u galaya si ay u helaan rooti, daawo iyo gaas. Biyuhu aad ayay ciriiri u ahaayeen oo magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo Ankara 3 bilood mar ayay biyo heli jireen. Qashinka ayaa waddooyinka daadsanaa, xeebaha wasakh ayay meel walba buux dhaafisay. $23 bilyan ayaa deyn ahaan loogu yeeshay Turkiga. Xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee hoggaaminayay madaxweynaha hadda talada haya Recep Tayyip Erdogan markuu dalka qabsaday ayaa wax walba isbedeleen. Noloshii ayaa dib u soo laabatay, ganacsiga ayaa kor u soo kacay, wax walbana isla markaas way isbedeleen oo noloshu si ahayd markaas way iska bedeshay. Turkiguna wuxuu qaaday dhabo horumarineed, deyntii Turkiga lagu lahaa ayay ku guuleysteen inay gudaan sanadkii 2015 wax dayn ah laguma lahayn. Dakhliga waddanka wuxuu ahaa $207 bilyan, wixii ka horreeyay Erdogan, haddana wuxuu marayaa $800 bilyan. Turkigu wuxuu horumarkaas ku gaaray wax ka yar 20 sano oo uusa isbeddel weyn sameeyey xagga dhaqaale, xagga milatari, xagga ganacsi, dhan walba wuxuu ka sameeyey isbeddel weyn. Haddana waa loo soo dalxiistayaa magaalooyinkooda oo aan mid mid usoo kor istaagi doono insha Allah. Waa caafimaad baa loo yimaadaa, dalxiis baa loo yimaadaa, ardaynimaa loo yimaadaa. Halkani waa Istanbul. Istanbul waxay ku jirtaa caasimadaha Turkiga, waa caasimad loo soo dalxiis tago, waa caasimada dhan oo adiga kulmisa dad aan aad iyo aad u yarayn, waana meel taariikhi ah marka loo fiiriyo magaalooyinka kale. Lambar 2 waa magaalada Antalya. Antalya waa meel aad iyo aad u qurux badan, waana meesha aan isleeyahay dadka ugu dalxiisayaasha ah oo ka yimaada wadamada ajaanibta ay yimaadaan inta badan. Saan aan ka arko YouTube-ka ama TikTok-ka, dadka u dhashay wadamada kale waa meesha kaliya ay yimaadaan, waana magaalo dalxiiseed aanan wax kale laga qabti jirin oo dalxiis mooyaane wax kale aan ahayn. Magaalada 3aad oo u dambeysa aan dul istaagi doono Kabadokiyo waa mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee loo dalxiis tago Turkiga iyo xarunta dhaxalgalka ee adduunka UNESCO. Kabadokiyo waa meel sixir ah oo dabeecad iyo taariikh ay ku biiraan muuqaalka ballaaran ee soo jiita malaayiin dalxiisayaal sanad kasta. Aanna ku ah dabeecadda juqraafiga ah ee buuraha malabka, muuqaalka sheeko xariirada guryaha godka, qaabka cajiibka ah ee dhagaxyada loo soo xardhay, dambaska folkaanaha iyo boqoraal buufin oo hawada kulul oo cirka kor ugu kacaya. Marka qoraxdu soo baxdo, gobolkan oo leh 30 dooxood oo gaar ah ayaa soo jiitay 2 milyan oo dalxiisayaal ah 10 bilood ugu horreeyay.
labada kun iyo koy laatan marka loo eego tirooyinka. Taawade, adugu maxaa ka fahantay sheekada hadda aan ka soo sheekeynay ama taariikhaha waddankaas? Wax walba waa suurtagal markii maanta la fiiriyo, dhan walba markii loo fiiriyo wax maanta aan suurtagal ahayn ma jiraan. Sheekadan haddaad wax ka fahantay komentiga nagula soo wadaag intaan u gudbin waddanka kale ee Rwanda. Waxaan rajaynayaa insha allah in waddankeenna uu saas noqdo hadduu alla idmo. Daawade, haddana waxaan u soo gudubnay waddanka Rwanda. Maxay Kigali Rwanda ku noqotay caasimadda ugu nadiifsan qaaradda Afrika? Rwanda waa dal yar oo ku yaalla bariga iyo bartamaha Afrika oo aan lahayn bad, wuxuu xuduuda la leeyahay dalka Uganda, Burundi, Tanzania, Democratic of Congo. Luuqadaha looga hadlo waa Kenya Rwanda, Faransi, English. Wuxuuna xorriyad ka qaatay Belgium sannadkii 1962. Dadka reer Rwanda waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan ku dhawaad 12 milyan. Badka dhulkiisu waa 26,300 km². Lacagta laga isticmaalo waa Rwandan. Qabiilada ugu badan ee dega waa Hutu, Tusti iyo Tawa. Diinta u badan waa Kiristaan, halka Islaamku ku yar yahay 10%. Rwanda waxaa ka dhacay sannadkii 1994 xasuuqii ugu xumaa qarnigii 20aad. Xasuuqaas ayaa bilowday kadib markii la soo riday diyaarad uu saarnaa madaxweynihii dalkaas Fennel, wuuna ku geeriyooday. Madaxweynaha ayaa ka soo jeeday qabiilka tirada badan ee Hutuga, waxayna Hutuga ku eedeeyeen dilkaas qabiilka kale ee Tustiga ee laga tiro badan yahay. Xasuuqaas ayaa socday muddo 3 bilood oo keliya, Abril, May, July, waxaana ku dhintay muddadaas yar dad ku dhow 1 milyan oo qof. Halka milyan oo qof oo u badnaa qabiilka Tustiga waxaana xasuuqaas u geystay qabiil kale ee Hutuga. Waxyaalihii xasuuqaas daran la isticmaalaya waxaa ka mid ahaa mindiyo, baangado, waramo budad iyo qoryo fudud. Kasakow, dhimashada baahsan ee xasuuqa waxaa barbar socday jirdil, kufsi, gubid, barakicin, dhaawac loo geysanayay qabiilka Tustiga laga tiri badan yahay. Dalka intiisa badanna wuu burburay. Ugu dambeyntii, jamhaadda Rwanda ee RBF ee uu hogaaminayay Paul Kagame ee ka soo jeeda qabiilka la xasuuqay ee Tustiga ayaa dalka la wareegay, waxaana laga adkaaday maleeshiyaadka Tuuga ee xasuuqa waday. Sannadkii 2000 waxaa Rwanda madaxweyne ka noqday Paul Kagame. Intaas kadib, dadka reer Rwanda waxay go'aansadeen iscafis iyo wada noolaasho. Sidoo kale, dambiilayaashii xasuuqa geystay ayaa lala tiigsaday maxkamado maxalliya iyo kuwo caalami. Sida uu ku qoray madaxweyne Paul Kagame boggiisa Rwanda, wuxuu qaramada midoobay ku eedeeyay inay ku fashilantay inay xasuuqaas joojiso, sababtoo ah markii xasuuqaas bilowday qaramada midoobay waxaa ka joogay ciidan Rwanda tiradooda ahayd 2,500 oo askari lana oran jiray UNAMIR. Warbixin madax bannaan oo ay soo saartay qaramada midoobay 1999 ayaa lagu sheegay in xasuuqaas Rwanda inuu ahaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu naxdinta badnaa ee dhacay qarnigii 20aad. Isla warbixintaas ayaa ku talisay inay qaramada midoobay qaadato eedeynta, fashilna u noqotay. Sida uu ku xusay mar kale madaxweyne Paul Kagame boggiisa Rwanda markii uu tirada dalka la wareegay sannadkii 2000, wuxuu dalka u dejiyey qorshe horumarineed New Rwanda Version 2020 oo ka kooban 9 tiir oo kale ah: maamul wanaag iyo dowlad dhisidda dalka, horumarinta dhaqaale gaar ahaan wax soo saarka beeraha, yareynta iyo dabargoynta faqriga, yareynta ku tiirsan dhaqaalaha dibadda, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, horumarinta dadka Rwanda iyadoo loo adeegsanayo aqoon xirfadaysan, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka sida wadooyinka iyo garoomada.
maanta iyo Rwanda. Maanta ay laba sano wax yar ka harsan tahay dhamaadkii qorshihii horumarineed ee la dejiyay sanadkii 2000, Rwanda maanta waxay ka mid tahay waddamada ugu kabaca dhaqaalaha badan Afrika. Waxaa ka socda dib u dhisid ganacsi, baaxad weyn, maalgashi iyo horumar. Dadku waxay ilaaween wixii dhacay, waxaana loo jeestay tacab iyo wax soo saar. Rwanda dadkeedu waxay u helay yihiin adeeg iyo waxbarasho caafimaad inta badan bilaash ah. Rwanda maanta waa dal ay Afrika kaga dayato maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waana dalka ugu amniga wanaagsan Afrika. Rwanda waa waddanka lixaad ee maanta ugu deeqda qaramada midoobay ciidanka booliska ee nabad ilaalinta ee dunida. In ka badan 5,000 oo iskugu jira boolis iyo milatari ka shaqeeya qaramada midoobay ayaa ku sugan 13 waddan oo dunida sida Haiti, Liberia, Guinea, Busia iyo wixii la mid ah. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay Ilaahay waddankeenna saan iyo si ka qurux badan baa ka dhigo. Markaad fiiriso waddankeenna iyo qaabka uu weli ku socdo, waxaas leedahay weli dhibdhac baa ku jira, balse insha allah waxaa rajaynayaa inay saan iyo si ka qurux badan ba maalin ay noqon doonto. Iyadoo aad la siyaabay Soomaaliya dhalinyarteed meeshii dadku iyagu ay joogi lahaayeen oo ay weli dabadaha ku hanweyn yihiin. Marka insha allah waddankeenna waan dhisan doonaa haduu aqleenno waqtiyada ka mid ah. Ilaahay musuqmaasuq iyo naga qabto dhibaatada. Waxaana idin leeyahay, hadday habeen kuu tahayn habeen wanaagsan, hadday maalin kuu tahayn maalin wanaagsan, macsalaam insha allah.